madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadanayso heshiisiinta dawladda Djibouti iyo Eritrea faahfaahinta warkaasna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Xasan Maxamed Cali Kaariye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in dawladda uu hoggaaminayo ay ku guuleysatay in wada xaajood iyo wada hadallo ay dhex dhigto dawladaha waxaan soo xirnay waa maasantihiin waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyay ee isfaham la'aanta dalalka gobolka geeska afrika waxaanan u gudbaynaa maslaxad waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah ama zero conflict la yiraahdo ama zero tension la yiraahdo aan aadeyno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka geeska afrika dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdiisu muddada u harsan ay ka shaqayn doonaan dib u dhiska ciidanka dib u heshiisiinta iyo arrimo kale waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii madasha iskaashiga soomaaliya iyo brusels euda european unionka ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii golaha amniga ee horaantii bisha juun ka dhacay magaalada baydhabo halkaasoo lagu saxiixay hannaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka shirka brusels ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen intii timidba ku ammaaneen horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalin walba ama maalinba maalinta ka dambaysa ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladdan dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa xusay in dowladdiisu ay ka shaqaysay muddadii uu xilka hayay sidii maqaamkii soomaaliya ay ku lahayd caalamka loo muujin lahaa sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay soomaaliya ku lahayd caalamka weliba meesha aan rabnay ma soo gaarin boqolkiiba toban laakiin waa u soconnaa hadduu eebe yidhaahdo xasan kaahiye somnews tv muqdisho